وهقعد سنة في السبيطار كل ما تسرع. waxaa barbarkayga fadhida gabar Soomaaliyeed oo ku xanuunsan gudaha dalka Turkiga gaar ahaan magaalada Ankara ee hospitalka lagu magacaabo Shir Hastanis oo Indhoweedba ku jirtay gabadhan si weyn ayay markaas xaaladeedu ay u darantahay ee walaal soo dhawow waa dhaw walaal markii horenta magaciigu waa Yasmin Gaaran Ahmed waxa liga haya wadnaha oo maxaa la dhahaa muddo dheer aan ku xanuunsanay magaalada Muqdisho oo muddo lix bil aan jiifay isbitaalka Soomaali Sudanese oo lii sheegay wadnaha xididka halbowlaha inuu qaraxsan yahay oo qaliin degdeg u baahan yahay ilaa laba qaliin aan wadnaha uga baahanahay marka xanuunkaygu wadnaha waa amaasanta walaal allah ku caafiyo goorma ayaa timi dalka turkiga gaar ahaan magaalada ankara turkiga waxaa imaan 20-ka bisha 4-aad hadda 4 bilood saan ku joognaa meesha ugu daran ee hadda tusaale ahaan hospitaalkan oo kale meesha ugu daran ee qaliinada lagaga sameynayo waa xagee wadnaha waa laba qaliin oo baahan tahay dhah. Hospitaalka ayaa markaa kugu yiri. Haa, hospitaalkaani mid kale buu ugu dhahayn. Markii horki aad tagtay magaciisa maxuu ahaa? Luqmaan Al-Hakimi. Markii dambe markaad kan timi maxaa weyn lagaaga baahday maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qarashaadkii waxyaabihii oo anaga aan tabar u haynin. Lacag aad u fara badan oo qaliimadaas ku kaceyso. Lacagta qaliinka bisa waxay dhaheen 10,000 oo daawadii iyo ACUD jeefkii wixii oo dhan baaritaanadii ay gooni ka tahay marka ummada walaalaha ee muslimiinta waxaan ka codsanaa meel walba ay joogaan iyo walaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan dalka iyo dibadda inay Ilaahay dartiisa ay caawiyaan waa maasantahay caafimaad baan ku rajayn walaalo mar kale daawadeysha sharafta leh Soomaaliyeed gabadhan magaceeda Yasmin Gaarane Ahmed Yasmin Gaarane Ahmed waxay markaas joogtaa magaalada Ankara xaaladeeduna aad iyo aad bay markaas u darantay sida iyadu waa idinku warantay waxaan bulshada muxsiniinta ee Soomaaliyeed ka codsanaynaa cidii markaas wax soo tar karaysa inay soo tarto lambarada lagala soo xiriiray soo kuwan ma hawaa lambarada lagala soo xiriiray kani waa WhatsApp oo lambarka ay kala soo xiriiri karaan cidii u baahan waa WhatsAppka lambarka dalka Turkiga waana sidoo kale kana waa Salaam Bankii oo magaceedu ku qoran yahay Yasmin Gaarane Ahmed dhammaan xogteedu halkan ayaad idinka muuqataa daawadayaal ugu dambeyntii Yasmin Gaarane Ahmed bulshada Soomaaliyeed ee muuqaalkaaga daawan doonta maxaad markaasi mar kale ka codsanaysaa waxaa ka codsan lahaa isbitaalka ku dhibaataysana daawadayaal gabadha waa dareemi karaysaan xaaladeedu way isbedeshay sababo jira awgeed oo markaasi xaaladeedu ay tahay mid khalisa muqaalkan inaysan sii wadan karin laakiin cid kasta oo Soomaaliyeed oo muxsiniina oo gabadhan Soomaaliyeed caawin karaysa waxaan u rajaynayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo xiriiraan lambaradeedu waa kun faylkii oo hospitaalka ku sugan tahayna waa Shir Hastanis magaalada Ankaruna ku yaala si gaar ah bulshada Soomaaliyeed ee gabadhani ay hadda la joogto oo ah dadka ku nool iyo sidoo kale jaaliyadda magaalada Ankara iyo gudaha dalka Turkigaba si gaar ah Ankara waxaan markaas codsanayaa inay wax kasta oo ay awoodaan gabadhan ay markaasi ay ka soo qayb qaataan si guudna ummada islaamka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeedba waxaan ka rajaynayaa inay markaasi waxay awoodaan ugu soo diraan bangiyadan